degmada waa dhismay waa dhismay waa dhismay cidaa ugu heebeysay ma jirto allah akbar degmada waa dhiseena waa dhiseena degmadii waa u jeedan qorxdiis iyo waxdiis waa u jeedan marka dadweynow heer banaadirow qaasad deegaanka xamarweynow tusaale ayaynu tahay si loo dardargeliyo dhismaha xarunta degmada xamarweyne ee gobolka banaadir maanta wuxuu guddoomiyaha degmada xamarweyne ee gobolka banaadir la kulmay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka caaqiliinta iyo nabadoonnada beelaha banaadiriga wuxuuna kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha degmadan iyo shacabka guud ahaanba ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beelaha banaadiriga waxayna guddoomiyaha degmada xamarweyne u ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan dhismaha degmada xarunta degmada sidoo kale guddoomiyaha waxay ka codsadeen in laamiyada degmada xamarweyne dib u dhis lagu sameeyo waxayna guddoomiyaha u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan sharaf weyn ayaynu tahay maanta taariikhda ayay qoraysaa taariikhda waxbay qortaa taariikhda ayaa maanta qoraysaa inaan u dhannahay beelaha banaadiriga iyo guddoomiyaheena degmadii waa u jeedaan qoraxdiis iyo waxdiis waa u jeedaan marka dadweynow heer banaadirow khaasad deegaanka xamarweynow tusaale ayaynu tahay maanta heer banaadir waa wada joognaa oday kasto ha ku noqdo tolkiisa oday kasto ha ku noqdo tolkiisa warbixin ha siiyo saan guddoomiya shaqsi waay shaqsi waay guddoom wax ma qaban kara keligiis haddaan anaga garbaha ka qaban marka dadkii garbaha ka qaban lahaya anaga waay nabadoonnadii ayaan nahay tolkii inaan ku noqono wixii ka dhim inaan soo dhammaystirno waa arrinta faasaha koowaad faasaha lamaad waxaan gelinaa laamiyadii laamiyadii qorshihiisa waa noogu jiraa injineeridii waa la geeyey waa la soo cabiray sidii wax loogu qaban lahaa booyadihii ayaa hadda laga shaqaynayaa degedda waa gudubnay waa la nadiifiyey hawshaas ayaan wadnaa in shaa allah ilaahayna waxaan ka baryayna inuu ilaahay nagu garab siiyo waxaan kaloo mahadda leh ilaahayna abuurtay intaa isku wada kulmi waxaan mahad kaloo jeedinaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf madaale oo gartay inuu noo keeno guddoomiyaha degmada xamarweyne asaga ayaa gartay asaga ayaa mahadda leh wiilkaa dhallinyarada maanta meeshana la joogo marmar waxaan arkaa habeenkii afar saac markaan la hadla guddoom intay joogtaa degmadan fadhiyaa familkiis ayuu ka soo tagay qoyskiis ayuu ka soo tagay habeen afar saac degmad ayuu fadhiyaa taas maxay keentay sharaf iyo karaamada dadkiisa uu hayo wey marka anaga ma ka seexan karnaa wey may way su-aasha inaan garab istaagno mudane guddoomiye intaan meesha kula joogto waa odayaashii dhaqanka beelaha banaadiriga waxay u yimideen degmada isxilxaan inay ku soo garab istaagaan ayay u yimideen laga bilaabo saacaddan waxaan diyaar u nahay hil iyo hoo inaan garab istaagno inaan kula shaqayno meel kastoo madmadow kaaga jira noo dir annagaa gelayno waxaan diyaar u nahay meel kastoo cilad kaaga timaado inaan furfurno annagaa diyaar u ah degmada waa dhismay waa dhismay waa dhismay cidaa uga heebeysayna ma jirto degmadeena waa dhiseena waa dhiseenaa cidaa uga heebeysayna ma jirto nin walbo degmada u dhashay degmadaada u kaalay wax lagu tar nin walbo degmada ka dhashay kii xoola geli kara xoola ageliyo kii xoog geli kara xoog ageliyo kii caqli geli kara caqli ageliyo degmadaa nin kale leh ma jirto guddoomiyaha beri uu baxaa ka imaanaya degmada waxaa rabnaa soo dhisan oo taagan inuu yimaado rabnaa guddoomiyaha degmada ma garab taagantihiin ma digarab taagantihiin guddoomiye saacaddaa laga bilaabay habeen alex saacaddaa lasoo wax diyaaran ku nahay waxaan diyaar u nahay inaan kula qaybsano dhibka aad ku jirtid diyaaran kula nahay wax walbo cilad ah deegaan kasto nin walbo oo xoola haysto annaga loo dir annaga kasoo qaadayno nin aan uheebe yeelayno ma jirto ma yeelayno mala qaadanayno guddoomiyaha markuu degmada soo galay isla markii bulshadu la xiriiray isla markii dadku dhexgalay wuxuuna la imaaday barnaamijyo cadcad oo degmada lagu horumarinayo oo ay ka mid tahay dhismaha degmada meeshii la fadhiisanayo laga maamulayo degmada hadday jajabsan tahay oo qurux badneen degmada inta kalena waxba macno kuma fadhiyaan marka in sha allah hadda maanta waxaan halkaa u taaganahay inaan dhiirigelino oo garab istaagno guddoomiyaha degmada oo aan u sheegno dowladda soomaaliyeed guddoomiyaha keligiis inuusa ahayno uu yahay guddoomiye bulshadiis ku xiran guddoomiyaasha qaarna waa la iska keena guddoomiyaal waxaan ka saa degmooyinka ay joogaan gurigi ka dambeeya ka seyni baabuuraa lagu keenaa baxaad laakiin guddoomiyaha degmada xamarweyne waa guddoomiye nala shaqeeya annagan aan ku xirannahay marka dowladda waxaan weydiisanaynaa in guddoomiyahan garab fiican la siiyo lana tixgeliyo loona tixgeliyo inuu yahay guddoomiye bulshadiisa la socoto
dadk deegaanka iska hadlaysa ku garab istaagin degmada Muqorxoonaanayso marka degmada sida uu qorxoon lahayd iyo sida dhismeeda dardar ugu socalahay aan gudoomiyaha saaki aan ugu nimid aan kala shireeynay oo aan macnaheeda aan ku garab taaganahay waxaan arbaa maamulka gobolka Banaadir ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale iyo gudoomiyaha ku xigeenka ee gobolka Banaadir Yabo iyo gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca maaliyadda Ciise Goore iyo waxaan leeyahay gudoomiyaha arrimaha bulshada Cabdi Axiis Ismaan Yarow in ay degmadaas sida ilaan gudoomiy gobolka Banaadir wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne degmada Xamarweyne formalkeeda maanta marka la fiiriyo degmooyinka kale aa ka qurux badan marka la wadooyinka hayweyga la dhaho waxayna ku dhacday in annagii aan dhaqdhaqaaq aan sameyno asdaan mar walba degmadii dowladdii waxnay sameynayso laakiin annaga markaan soo istaagno dowladdina way garabayna siinay annaga inaan soo istaagno dhulkeena inaan ka shaqeyno aan garab taagnaana gudoomiyaha la keeno aan la shaqeyno sida dhismi degmada u qurxoonaada degmo walba maanta dardarteed waxay ugu qurxoon tahay gudoomiyaha degmada dadkiisa garbihiisa taagan annagana waxaan saaki aan u soo baxnay in gudoomiyaha gobol aan garab siino kalana shaqeyna wadadan V Rome oo magaalada Muqdisho ay ka bilaabato oo burbursan sida looga shaqeylahay ay riyadaas ay u rumow leed iyo jidkan degmada hormarayo iyo jidadka naga dhiman oo degmada Xamarweyne ku saleysan sida uu qurxoonaada ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Xamarweyne Usmaan Muriidi ayaa hadalka qaatay wuxuuna odayaasha degmada iyo wax garadka kaga mahadceliyay garab istaagooda wuxuuna ugu baaqay in ay shacabka degmada Xamarweyne ama shacabka ay matalaan ay dib ugu laabtaan ayna kaga qayb qaataan degmada Xamarweyne sidii loo dhisi lahaa haysan fiirin shaqsiga ay fiiriyaan ismaha degmadooda iyo horumarkooda waxa maanta sharaf noo ah odayaashii dhaqanka deegaanka inay maanta nala joogaan ay noo soo booqdeen degmada Xamarweyne ay maanta kormeer kugu yimaadeen dhismaha degmada Xamarweyne meesha ay marayso sharafeyno tahay waan ugu mahadcelinaynaa wadoonada si guud ahaan marka waxaan rabnaa inaan shacabka Xamarweyne aan ka codsano degmadii dhismaheedii meesha uu marayo inay qaybtii ugu dambeysay ku jirnaa inay qaybtooda qaataan dadka deegaanka ay degmada ay taageeraan waxyaalaha culayska haysta degmada si ay dhismaheedii u soo gabagabowdo oo laamiyadii aan u gudubno waxaan jeclaan lahayn shacabka Xamarweyne inaysan u fiirin shakhsi inaysan fiirin gudoomiye laakiin ay arkaan dhismahan inuu yahay dhisma mustaqbal ee jiilka dhalan doono inay leeyihiin caruurteena ay lahaan doonaan caruurtii dhali doonaan ay lahaan doonaan marka sidaas daraadeed shacabka Xamarweyne si guud ahaan waxaan ugu codsanaynaa inay dhismahan waxbixinta iyo wax walba wada qabsiga inay qaybtooda qaataan nabadoonadana aad iyo aad ay ugu maasan yihiin guwaabinta iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin degmadan Xamarweyne dhismaheeda ay uga go'on tahay in horumar badan iyo isbeddel badan laga dareemo degmada Xamarweyne Ganaas Cabdi Qadir Saalax Shabelle TV Muqdisho